laamaha ammaanka dalka kenya ayaa soo saaray warbixin cusub oo ka dhanaa shan iyo soddon xubnood oo ka tirsan kooxda al-shabaab kuwaas oo ay baadigoobayaan ciidamada ammaanka dalkaasi si gacanta loogu soo dhigo xubnahaasi warbixin kasoo baxday booliiska kenya gaar ahaan hogaanka dembi baarista ee magacooda loo soo gaabiyo d c i ayaa waxaa lagu shaaciyey magacyada shan iyo soddon xubnood oo ka tirsan al-shabaab kuwaasi oo loo haysto in weeraro argagixiso ah ay ka geysteen gudaha waddankaasi kenya hase yeeshee qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in raggan ay ka tirsan yihiin shabakad kooxda al-shabaab u qaabilsan abaabulka weerarada ka dhacay gobolka xeebta ee laamu kenya ayaa fariin u dirtay shacabka waxaana ay ka codsatay in ay, ya shahabka, ay animaqa, si mutadawacnimo ah u keenaan xogta raggaasi la soo bandhigay magacyadooda iyo sawiradooda hogaanka dambibaarista d c i waxa ay ka codsanayaan bulshada qaybaheeda kala duwan in ay si mutadawacnimo ah u helaan xogta horseedeysa in la soo xiro soddon iyo shan eedeysani kuwaas oo qayb ka ah al-shabaab isla markaana u qaabilsanaa qorsheynta iyo abaabulka weeraradii ka dhacay gobolka laamu iyo deegaanka weyn ee lagu magacaabo puni ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska booliiska la dagaalanka argagixisada booliska kenya ayaa intaasi ku daray in dowladdu ay abaalmarin sii doonto cid kasta oo keenta xogta horseedi karta in lasoo qabto eedeysanayaasha si loo maxkamadeeyo kenya waxaa inta badan weeraro culus ka furiya dagaalamayaal ka tirsan al-shabaab kuwaasi oo beegsada ciidamada ammaanka dalkaasi sidoo kale laamaha ammaanka dalkaasi kenya ayaa fariin u diray shan iyo soddonkaasi xubnood inay isku soo dhiibaan laamaha ammaanka si loo maxkamadeeyo dalkan oo deriska <imitra> la ah soomaaliya ayaa qeyb ka ah dagaalka kooxda al-shabaab waxaana <imitra> ciidamada qeyb ka ah howlgalka admis ay ku sugan yihiin soomaaliya si ay ula dagaalamaan ururka al-shabaab dhowr jeer oo hore ayaa kooxda al-shabaab waxay weeraro qorsheysan ka fuliyeen gudaha dalkaasi kenya isla markaana weeraradaasi ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac cabdqaadir maxamedc a